runtii caawa waxa farxad noo ah awal yoom fi ramadaan maalinta ugu horeysa ee ramadaan geedkii harunta aqalka dawladda oo ku yila ee caanka ku ahaa kaalmeynta dadka danyarta ah inaan caawa afur loogu sameeyay dadka baahiyaha gaarka qabo iyo walaalahayna suuriyaanka ah ee magaalada Muqdisho ku nool. waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa gabdhaha soo qabanqaabiyey iyo wiilashaba ee isu xilqaamay barnaamijkan asiga ah ee bilaabay inay qaaraan intay naga aruuriyaan ugu sameeyaan afur dadka tabarta daran ay ku afuriyaan. waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin gabdhahaasi. runtii waa gabdho qiimo badan, garasho badan, oo aan kow iyo labo aan ahayn, laakiin hoggaankooda uu ka mid yahay Sawda iyo Ilhaam iyo gabdhaha kale Ikraan iyo kulligoodba magacadooda aan Sawda koobi karin, iyo macalwiilasha dhallinyarada ah ee runtii khidmaynayay una khidmaynayay barnaamijkan afurinta caawa annagoo ah maamulkii gobolka Banaadir, mas-uuliyiintii degmooyinka iyo agaasimayaashii iyo kulliba halkan caawa kula afurnay, walaalahayna baayaha gaarka qabo iyo walaalahayna muslimiinta Siriyaanka ah inaan caawa halkan ku wada afurno, farxad ayay noo tahay. Waxaan leenahay afur wanaagsan, ramadaan mubaarak. annagoo mas-uul iyo wakiil uga ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uga wakiil ah inaan shacabkiisii qaybo ka mid ah aan halkan kula afurno, madaxweynahana guul ayay u tahay, ummadda Soomaalida guul ayay u tahay, mas-uuliyiinta dowladda iyo kuwa gobolka Banaadirna guul ayay u tahay. laakiin waxaan farin uga gudbinayaa halkan dadka walaalaha ah ee wax haysto Ilaahay wuxuu dhiibay, ama ganacsata ah ama shaqaale ah ama cid kastoo Ilaahay wuxuu dhiibay inay waxooda wax ka bixiyaan ay dadka walaalooda afuriyaan. qof Soomaan qofka afuriyo, qofkiisana maanta ajirkiisa oo kale uu leeyahay. marka aan afurino, aan ku dadaalno, aan farxadda aan la qaybsano dadka masaakiinta ah ee Soomaaliga walaalahayna ah iyo kuwa maaragtay ehelkayna Siriyaanka iyo Yementa iyo wixii lamid ah Liibiya wixba jooga halkan oo ajaanib ah iyagana, sidaasoo kale ayaan rabaa maalin walba in looga warraayo. si gaar ah waxaan u farayaa guddoomiyaasha degmooyinka inay ka warhaayaan dadka degmooyinkooda degan ee danyarta ah ee tabarta daran ee qaarkood garguuranayo, qaarkood aan indha lahayn, qaarkood aan gacmo lahayn, inay si gaar uga warhaayaan ayaan faraynaa guddoomiyaasha degmooyinka. maxaa yeelay waa mudane, kasii mudane waaye. maxaa yeelay qof xoog leh ordayso ayagaa ka mudan. marka waxaan rabaa in si gaara looga waraayo degmadaada meeqaa ku nool, meeqa xarumaa ku yaallo, meeqa qoysa curyaaminaa ku nool, meeqaa duruufaysan. guddoomiyuhu waa inuu ka waraayo oo dhex socdaa dadkiisa dhexdiisa. sidaasi la mid ah walaalahayna Siriyaanka ah iyo intiba ajaanib ee waddanka inaan soo miciin biday isagoo xaaladan aan ku jiro aan ognahay, ayaguna waxaan rabnaa degmooyinkay degan yihiin si gaar horta warta nabadayba ugu badan yihiin wayna ka waraysaa khayr Allah siiye degmooyinku inay intay isxilqaamaan, mararka qaarkood la soo booqdo, guryahooda lagu soo booqdo, mararka qaarkood meel afur loogu sameeyo, loogu tago, la dareensiiyo inay joogaan dalkoodii, inay joogaan la dareensiiyo. ayaan taas idina faraynaa haddii Ilaahay yiraahdo. waa mahadsantihiin. marka hadda intii aan halkan taagnaynay waa ku mahadsantihiin qaaraanka aan bilownay $1,300 ayaa hadda soo xarootay. waa qayb ka mid ah weliba dad badanaa sii dhiman in la sii laba laabana waa rajaynaynaa aysan ku ekaanin caawa keliya ay baasha ay socoto haddii la yiraahdo. gabdhaheega idinkana waa mahadsantihiin say u khidmaynayeen u dadaalayeen ayay qaarkood halkan ku dhacan xilligii la afuray waa arkayseen.
مركب وحن لا ياي وما سنتين صوم وناكسن رمضان مبارك أن أدعينا دلكين حلي أن أفرين أفرك أن كوهين أفكا دعاء الله علي لما سور الديو ومقبول مركب غفك استو دلكا أدعي حلي قاعد أفرين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. isbitaalka dawo clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxa ka mid ah daaweynta dhiciska daaweynta dhalmo la'aanta daaweynta infectionka daaweynta caada wareerka sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada daaweynta probiotika iyo qaliimadooda daaweynta kaadi baxsadka socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daweynayo isbitaalka waxaa ka howlgasha doktoraysa qamar taawane axmed oo ku takhasustay cudurada haweenka iyo qaliimadooda isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka urku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda hamugaan dawo clinic